kulanti wacan wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada bejkeena youtube-ka ee caasimadda Janal oo xilidan oo kale aad ka daawataan warar iyo warbixino kala duwan ee warbixintan idin haynana waxay ku saabsan tahay wararkii ugu dambeeyay kaydka amaha shidaalka ee dekedda magaalada Boosaaso oo gubtay iyo xog rasmi ah oo laga helay wararka haatan inaga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxay sheegayaan inuu dab qabsaday haamihii waaweynaa ee kaydka shidaalka oo ku dhowaa xeebta magaalada Boosaaso dabkani oo ilaa haatan aan la garanaynin sababaha ka dambeeya iyo cidda shiday ayaa waxa warar kala duwan ay ka soo baxayaan oo ay sheegayaan in xarig koronto oo go'ay ay sababtay gubashada haamaha shidaalka ee dekedda magaalada Boosaaso waxaana goob joogayaal ku sugan goobta dabka uu ka kacay ay u sheegeen caasimadda Janal in dabka intiisa badan lagu guuleystay in la damiyo gaadiidka gurmadka degdega ee dabdamiska oo kala duwan ayaa goobtaasi gaaray waxaana shacabku ay ku guuleysteen in ay damiyaan dabkaas oo aad looga hadlayay magaalada Boosaaso magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa waxaa la soo sheegayaa in dabkii xalay ka kacay magaaladaasi uu ahaa mid inta badan shacabku ay aad ugu soo xoomeen isla markaasina ay la yaabeen waxa keenay gubashada kaydka haamaha shidaalka ee dekedda magaalada Boosaaso ilaa iminka ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee magaalada Boosaaso ee ku aadan dhacdadii dabka ahayd ee ka dhacday magaalada Boosaaso intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynaynaa warbixintaynu kaga hadlaynay kaydkii haamaha shidaalka ee dekedda magaalada Boosaaso oo gubtay iyo xogta ugu dambeysay aynu ka helinay oo aynu soo gudbinay daawadaasha ka cusub bejkan youtube-ka caasimadda Janal waxaan ku codsanaynaa inaysan ilmaamin subscribe-ka like-ka share-ka si wararkeena iyo warbixinadeena dambe ula socdaan insha Allah.